madana gudoomiye ku xigeen madanayaal salaanta islaamka ka baacdi wax badan waan horay u qabay baraan dhegaystay soo jeedintii si detailska ahayd maaragtay halkaan horay uga tiri wasiira khadiija maxamed diiriye horta ayaan la qabaa oo wax badan oo ay qaadaa dhigtay laakiin marka laysugu yimaado nidaamkii weli 4.5 oo taagan oo 275 kuraastan ay u qaybsan tahay haddii 31 shalay beelihii ayaga ku ahaa xal ama maaragtay lagu raadinayay oo aanan xaq ahayn haddana doorasho xalaal ah haddana inta magaca loo bixiyey oo aan xaq darana meeshii ka marnayn aniga weli waxaa kufuus ilahaya siday is waafaqi karaan xaq darro iyo doorasho xalaal ah ilaan horay xaq lama rabo xalaal la rabo xalkiina lama hayo xaqiina lama hayo horta wax ummadda soomaaliyeed ee dadka la iskugu geeyey intaasoo beelood ah ee 31 loo dhexaysiiyey haddana haddii tiro ayaga la xisaabi lahaa ay ka badnaan lahaayeen saan aaminsanahay 900 dadka hadda beelaha ee dhammaystiran ee 61 la siiyey haddana in meeshoodii lagu sii hayo magacyo fiifiican haddana loogu yeero horta laba isqabata maaha tii berina weyn cudur daar baa loo sameeyey waxaa la yidhi xaq lama rabee xal baa la rabaa haddii maantana la leeyahay doorasho xor iyo xalaal haddana sideebay isla halkii shalay xaqdaradii iyo waxaanan xalaal ahayn ee dastuuriyan ay u noqonayaan oo ilal abad inay sidaas ay ku ahaadaan beelo soomaaliyeed ee ka tiro badan intii la doono ka baaxad weyn dhulka ayaga ay degan yihiin resourceka ay haystaan 3 jeer kusoo labalaabmayo kuwa hadda ku helay qalinka ee ahaa xal baa la rabaa ee xaq lama rabo in haddana loogu xalaalayo dastuuriyan looga dhigo inay sii shaqayso ilal amad ma gartaya waa in dastuuriyan aana laga dhigin qodobkan berdhaweyd gentleman agreement buu ahaa waddanka oo qalalaasa ku jiro ayaa lagu salaysiiyey wax dastuuri ama aanu ahayn haddana waxaad moodaa in laga dhigo qodob dastuuri ah in beelo soomaaliyeed ee duudka nebi aadam ku kulmayo in ayaga laysku hayo oona la siiyo had iyo jeer inay ahaadaan bulshada dadka hooseeya ee nus ah wahaada laa yajuus ilaahayna hortiisa kuma banaana walidakari mila xad lunhayayn ilaahay qur-aankiisa ma uuna dhihin ma aragtay dadka maaratay ama saasheegaya qaylada iyo dhacdayska badan ayay laba jeer maratay ka sii maratay xaq mudan yihiin dadka kale ee maratay the silent majority ah arrintaasi aniga waxaan ka qabaa konsen inaanan dastuurka lagu qori karin 275 awood qaybsiga inuu noqdo 31 shalay iyo 61 beelaha kale waa in haddii doorasho iyada one man one vote ay tahay reer weliba ha is ogaado tiradiisa kii laandheera iyo kii laangaanba waa la ogaanayaa laakiin ayaanan nalagu dastuuraynin wax in dhacdees lagu sameeyey iyo awood qaybsi oo jaantaar rogan ay ahay ee dad meel isugu tagay qoryo haysta ayagay soo dejiyeen taa iyo wixii ka dambeeyo doorashada way iska caddahay soomaaliya meel maanta inta la baxo sanduuq la dhigan karo oo awooddeeda maanta ninkii shalay la yidhi nusaa tahay maanta ayagoo raggii haddana taagan inuu asaga lagu doorto si xalaal ah oo ku soo bax codkiisa way adag tahay haweenka soomaaliyeed waa jecelnaha waa walaalahayna maalin walba ayaga hadalhayntooda kootadooda la yidhahdaa war ummadda ilaahay awooday ragga ayaga laga sameeye niska laga dhigay aaway kootadood ayagoo niman ragga oo ilaahay aana niska dhigin ayaa iyagii lala soo simay waxaani waa western idea and we are not going to accept ma aha wax islaam iyo diin iyo wax ay ku qatanto waa wax la soo minguuriyey ee laga keenayo wadamadooda kama jiraan wax annaga ima sheegayaan axsaabta tirada ay badan ay sheegayaan wadamadooda kama jiraan 3 xisbi bay leedahay ingiriiska waa naqaana labour iyo conservative iyo wixii kale lamid a maraykanka waa ognahay democracy iyo republic uu leeyahay annaga 9 xisbi ee meeshaan la wado ee nin walba halkoo reer keliya ayaa wuxuu leeyahay 6 xisbi ma garsee yaa waa ibnika maatay shalay baa godkii nalaga qariinay maanta nalagu celinayaa laa yumdadu maratayni fii juxdin waaxid ninka muminka ah
marka waxaan rabnaa dastuurkan in annaga loo saldhigo xataa annaga gudiga doorashooyin xataa dad kuma lihin mugasa iskama dhaaf wax kale hada laa yejuus maaha wax soomaalinimo ee lagu qancin karo waxyaabaha loo soo warbigayo ee maalin wen haddan annagoo noola soo jeedno oo soo taagan inala cuno maogolaan karno dastuurkan waa in lagu salaysiiyaa ama mid muslim ha noqdo ama mid gaar ha noqdo wuxuu yahay waa garan laanahay